ismaaciil waa mahadsan tahay diyaaradii siday mukhtaar roobow cali oo mansuur iyo xubno ka tirsan dowladda soomaaliya oo bakool wadaxaajoodyo iyo soo dhiibida sheekh mukhtaar u tegay waxay goor dhaweed kasoo degtay garoonka muqdisho. diyaarad gaar ahayd oo bakool kasoo kactirtay waxayna ka degtay dhinacan efesiyoni garoonka jihadaas garoonka weyn ee aadan cabde muqdisho. waxaana hadda mukhtaar roobow xubnihii la socday ay halkaasi ka qaadeen gaadiid gaar ahay oo ka yimid dhinaca madaxtooyada. waxaa sheekh mukhtaar hadda laga gelbiyey garoonka muqdisho wuxuuna tegi doonaa xafiisyada dowladda madaxda sare halkaasoo kulamo gooni shalay ka socda ilaa maanta oo la xiriirta soo dhiibitaankiisa iyo maatinkiisa la sugayay. waxaa sheekh mukhtaar hogaaminaya wafdigan shiiqu wada oo soo kaxeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno ka tirsan wasaaradda amniga gaar ahaan tali ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda. marka goor dhaweed bay kasoo degtay garoonka muqdisho oo gaar ahaan dhinaca efesoni ay ka degtay wadadaas ayaa laga bixiyay sheekh mukhtaar roobow cali oo mansuur oo in muddo ka tirsanaa al-shabaab hafayeenkii. ilaa hadda wax faahfaahina ma laga bixiyey qorshihiisa oo kale cid dawladda ka tirsan oo arrintiisa ka hadashay waxa laga yeeli doono iyo habka uu hadda wixii ka dambeeyay nooca uu noqonayo si u noolaan doono ama howlgallo iyo waxaas wax faahfaahina ma ladinka siiyey? wax xog dheeraada oo la xiriira arrinta sheekh mukhtaar roobow iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed qofna weli kama hadlin. waxaase sheekh mukhtaar maatinkiisa muqdisho iyo saacadihii ugu dambeeya wadahadaladiisa guud ahaan dhegta u taagaya oo qayb ka ahaa madaxda sare ee dowladda soomaaliya, madaxweynaha dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha kulamada ka socday. waxaa sidoo kale arrintan wadahadaladaas u dhexeeyeen madaxweynaha maamulka koonfur galbeed oo dabcan deegaanada uu iska soo dhiibay iyo shiiqan oo deegaan ahaan koonfur galbeed kasoo jeeda wadahadalada socda la xiriirta. waxaa lagu wadaa saacadaha soo socota in mukhtaar roobow cali mansuur kulamo ay la qaadan doonaan madaxda dowladda. waxaa lagala hadli doona dabcan si rasmia looma oga. waxaa aad loo xadiday arrinta warbaahinta inay garoonka tagaan iyo kale in xog iyo tafaasiil dheeraada laga helo. laakiin warar ay heshay v o eda xaqiijinaya in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka socdeen kulamo gooni ah. sidoo kale xafiiska madaxweynaha waxaa ka socotay arrinta mukhtaar roobow sida laga yeelayo. waxaana arrintaasi door weyn kule madaxweynaha maamulka koonfur galbeed sheekh xasan sheekh aadan dhowr telefoonka wacay mayse noo suura geli loo ka jawaabo. marka waxaa hadda socdo saacadaha soo socdaa lagu wadaa in arrinta sheekh mukhtaar ay ka hadlaan dowladda soomaaliya. asaga naftiisuna inuu hadla ayaa suuragala. waxaa warar ay heshiisyadu xaqiijinayaan in warbaahinta dowladda uu tegi doono halkaasina uu hadal ka sheegi doono madaxda dowladdu ay ka hadli doonaan. laakiin weli wax wara oo kasoo baxay maatinkiisa sheekh mukhtaar roobow ma jirto. si kooban haddaad iigu sharaxday isagaa wax wara ma laga hayaa cidda la socota? waxaa la socda sheekh mukhtaar roobow marka laga hadlayo al-shabaab iyo saraakiil kale ma jirto sida ilaa kuwa amniga ay sheegayaan. marka laga reebo ciidamo xooglo ilaaladiisa ahay oo deegaanka dagaal kula gala al-shabaab iyo kuwa hadda gaar oo soo raacay oo aan tiro badnayn. laakiin waxaa la socdo hadda dowladda soo raacay waa saraakiil ka tirsan maamulka koonfur galbeed iyo dowladda soomaaliya gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo tali ku-xigeenka nisa iyo saraakiil dowladda hawsha ku dirta. marka laga yimaado cid kale oo al-shabaab oo halkaasi lagula macaamilay maysan jirin. waxaa hadda dagaalka al-shabaab ku qabtay sheekh mukhtaar bay ahayd asagaas un baana hadda soo raaca dowladda.